السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمان أصحاب تقالقا ميل كستو أدونك كجوكتان وما مواني يا مركلة سودواد وسودواد جنالك يا برامشك عافماتك يا مركلة خير الله إذي وما موان أو إذي الله ويلكم سودواد ما شاء الله أصحاب تاني هورا السلام عليكم والسلام دمانتين أصحاب تنقو عصب أذين كان سيدو كله السلام عليكم سودوادة ما شاء الله مالك سودونك كجوكتان سودوادة خير الله إلسيو ولكم ما إذن الله يهي ما شاء الله ما شاء الله ما توا سبتي وما ننتي اللوقة رالي قلنا إذين وضع خير الله إلسيو دمانتين دمان ولا لها وقتك أسو قلي وايو أما آن حليلي وايو رالي هذا نمبر كلي وعاية نمبر كان واي واتساب أهانا لي وعاية كرالي هذا يا هي انت سيرتا إن شاء الله بري جروب يدا وذجوكنا هدو إلهي يرادو سبتي والبي أحد والبناء إن شاء الله نمبر كان إيه اللي كرتان قاسهان سبتي وما لنتا إذي فرديو مركا وحان كلي أقاذي إلها وحوك سبتي والبي ضد قاسو وصوغلا ضد ير أما adu tiro konton boqol intii uu haleelo marka dad badanna way soo baxayaan ku soo celceli hadduu kuu soo galo waa kaasa hadduu kuu soo geli waayane ka raalli ahow sideena kala isku arki doonaa hadduu ilaah yiraahdo clip walba oon sameeyo oon channelka u sameeyana dadka ugu horeeyaan u jawaabaa inta kale ma haleeli karo waqtiga tagaayo clipi kala ka dambeyn doono soo haddaa iswaawayno saaxiib dhoon wari insha allah waa isheli doonaa hadduu ilaah yiraahdo maxaa marka kaa rabaa khayr allah ku siiyo channelku waa channel dabiib waa channel waano dadka ma wada quseeyo dad badan waxaa jiro aan arrimahaas daneynaynin ilaah ha caafi intii ma aragtay xanuunsan intaan xanuunsanayn caafimaadkooda allah u siyaadiyo masha allah dad badan waxaa jiro dabiibka aanu ag joojinaynin waxoogaa yar confus uu ku noqdo amaba ku caajiso ama fahmi waaye micnaha dabiibka marka dabiib bahdaa maqashid waa maraad isku soo jeesatay ama aad arin usoo jeesatay ilaaha wax og laakiin wixii loo sabro ayaa laga salgaaraa sax insha allahu khayr howlaha adduunka marka way kala duwan yihiin qof walba waxbuu rabaa inuu wax ka bedelo ama wax kusoo kordhiyo ama xanuun hadduu jiro uu ka bogsoodo hadii uu rabo inuu arin kasal gaaro ama hagaajiyo marka yaa soo koobi kara saan wax ugu baahanahay ilaaha baahideena bogsiin karo insha allahu khayr maadaama aan idin wada gaari karin idin la wada xalli karin arrimaha jirana aan wada xallin karin anigana aan keliga xalli karin adiguna aan keliga xalli karin horta waa muhiim inaan ilaahay barino qof kasta ee channelkan ku xiran ama gruubyada ku xiran ama aniga igu xiran amaba iska maraayo youtube facebook meel walbood ku aragta clipkan ilaahay bari amuurtaada ilaahay inuu abshir ka yeelo ilaahay bari taas waa muhiim taas waa muhiim walaala aad u fara badan oon jaaniska isku helnayna waa sii xasuusiyaa dad islaama haddaanahayna waa wax waajib inaan isxasuusino in ilaahay la baryo qof walba ilaahay ha baryo sida aad xaal adduunya u rabtid ilaahay basaa laga helaa marka ilaahay bari noloshaada inuu ilaahay bashbash iyo barwaaqo kaaga yeelo ilaahay inuu farxad ku siiyo ilaahay inuu nabad ku siiyo ilaahay inuu caafimaad ku siiyo ilaahay inuu guul ku soo hooyo cadowga ilaahay inuu kaa qabto iljinni iyo ilinsi ilaahan ka magangalaynaa inuu ilaahay naga xijaabo ilaahay bari wax kasta oo dadaaloo samaysid ma suurto galayso ilaa uu ilaahay kuu hagaajiyo howshaada maahane marka ilaahay bari ilaahay bari ilaahay bari arrimaha kale ee caafimaad markaa usoo jeesatid waa muhiim hadduu ilaahay ka raalli noqdo inaad isjirtaa inaad iska jirtaa waxyaabaha khatarta u keeni kara jirkaaga intaad wax hagaaji isleedahay okay walaalo badan oo soomaaliyeed ayaa khatartaas ku dhacay waana wax fiican inaan ka wada hadalno inaan iskaga digno inuu qofkeena khatartaas gelin okay dadaa qaliimo maro dadaa dhibaatooyin badan ku dhacaan dadaa cuduro aanan haynin ay dib u qabataa
markay arintaas galeen. Marka maxaa lagaaga digaa? Waxaa lagaaga digayaa, waxaa lagaaga digayaa horta cunto xumada. Marka kale waxaa lagaaga digayaa dawooyinka dhibaatada u keeni karo jirka. Okay? Waa halis. Micnaha haddaadan fahansanayn waxay la mid tahay adiga oo ku jiro boqis ama oo ku jiro. Marka dawooyinka haddaadan akhri karin ama qof aad ku kalsoon tahay ee si fiican luuqadaha ay ku qoran tahay dawadaas u akhrin karin, haddaadan haysan, fadlan ha ku degdegin. Waayo hadalkii waxaa lagu soo koobay maalintii intaas ka qaado. Dawadan qaado maalintii intaas ka qaado. Marka dawada haddaadaba akhri karin dhibaatada ay keeni karto, halkaasay khatarta ay ka taagan tahay. Marka dawooyinka waxaa ugu hool fudud ee maanta la yiraahdo qof walba iska soo gadan karo xanuun baabi'iyaha, paracetamolka, noorvinka, magacyo badanay leeyihiin dawooyinka xanuunkay baabi'iyaan la leeyahay. Ilaahay ha naga qabto wixii xanuun ama ilaahay ha naga caafiye. Dawooyinkaasaa loogu sahladaa ay dadku qaataan oo farmashiyaasha laga soo qaataa, sax? Dawadaas naftirkeeda waxay leedahay side effect ama dhibaatay keeni kartaa. Marka dawadii karaalaadiya ice cream mana meel amaro okay, dawada marka hadaa naftirkeeda la akhrin karin oo cilada ay ku keeni karto hadaad waqti dheer qaadato aadan akhri karin, dhibaatay leedahay. Waxaan kaloon ogaaday Ilaahay baa wax og inay jiraan walaalo badan oo aanan haysanin dawo warqad laga akhriyo wadato. Okay? Dawada maba wadato warqad laga akhriyo. Waa dawo qaawan oo bokis ku jirin oo warqad wadanin oo meel loo raaca lahayn oo afka lagaaga soo sheegay intaasoo xilli kala qaado. Halkaas waa khatar. Dawada waa in la akhri karaa, warqado laga akhriyana waa inay wadataa haduu Ilaahay yiraahdo. Marka maadaama dawadii hadda xoogaa shaki nooga jiro, dawo haddii la qaadanana aniga shaqsiyan maamuwaan ahaan aan aada u siboodo dawo haddayba fitamiin tahay, fitamiinkaas naftirkiisa waxaan kasii jeclahay oon kasii jeclahay in aad u qaadato asigoo fresh ah. Marka cuntooyinka fitamiinka leh ama nafaqada xambaarsan waa cuntooyinka aan hadda siboodo, waa cuntooyinka aan waqti dheer walaalaha usoo tilmaamay, waana cuntooyinka aan idin dhaho yaan la dhararin. Maadaama khatar kale iska jirayno, maadaama jirka hadday gashayna aan ka dabiibeyno, yaan la dhararin. Waayo fitamiinka horey kama soo saaro waxqabadkiisa. Haddaad cunto nafaqala qaadatana, bal u fiirsa hadalkaas, haddaad cuntooyinka fitamiinka leh aad qaadato ood weliba waqti fiican qaadato, waxaa dhacayso inuu haddana gadaal xilli dheer naftaada u kaalmeeyo, allaha kuu kaalmeeye. Marka arinkaasiga ogow, indha dheedheer ulahow informationkaas raadi. Kow, arinka kale ee walwalka aad u fara badan walaalaha ku keeno waa waqtiga noomi istaagaya, waqtina wuu socdaa, waqti qaaliya ha socdo. Marka maadaama uu waqti socdo, dad badan ayaa waxaa ku jira waxa loo yaqaana rush ama degdeg. Okay? Marka hays xumeynin, hays dedejinin, ha walwalin, waa la gaaraa. Hadduu Ilaahay yiraahdo waa la gaaraa. Hadday tahay arrinka aad tabanaysid wax caafimaadkaaga ah, ha dedejinin. Hadday tahay arrinkaaga horumar kale iyo noloshiyo si kale u fahanto ood kwalitigaaga noloshaada a kor usoo qaada haduu yahayna, isla markaas iyadana ha dedejinin. Maalin kasta noloshu ma dhanaano, maalinay macaan tahay. Marka insha allah ha isdedejinin. Tartiibtaada, tartiibtaada, tartiibtaada. Haddii markaa ordaysid maxaa la sameeyaa? Waa loo dhar yaraystaa, waa loo xiixiitaa, sooma? Arrinta kuu qooshan adaa og. Ka baaraandeg, informationka raadi, Ilaahay bari. Qof qalbiga kasoo dhisma noqo. Wax kasta oo xaal adduunya kuu yaalo, Ilaahay weydiiso. Ilaahay weydiiso, Ilaahay inuu nuurka kuu saaro. Qof kaa caawin karana raadi, dad kaa caawin karo. Mararka qaarkood annagoona raadinin arinkaas sidaan uga bixi lahayn, waa walwalnaa, meelaan walwal la soo fariisanaa. Subax ilaa iyo habeen waa kurboonaa.
مركح كربون إن شاء الله خير إلهي بري نفتا ذن أدياري إني فهنتو أرنك كويالو هرتب الأرنك النفتر كيسا هنقضو أرن أفهن سنتهي أرن أجعشها إن هذا حل أهشو هديتا هرو مرنولل هديتا هاي عافمات هديتا هاي نفتا ذات قناعة أربتد إسفهنك بلشدة قويسك وح الله لو وحي كويالو مو يكستو كو قوشن أسك ومهم إن أدوك هرتا فهن سنتهي معناها okay mararka qaar habka u dhaqmeeyna iyo habka u hadleeyna iyo go'aanada qaadaneyno ayaa khatar nagaliyey marka halkaas iska jir iska jir wax badan hadaan dhinaceena ka hagaajino masha Allah way hagaagi lahaayeen laakiin anagiyaanaba garanayna waxa noo roon okay marka waxa kuu roon marka qaadato ama samayso ama cunto ama cabto ama ku dhaqanto isbedel ay yimaado fadlan taas xusuusiya meel ku qoro wax kasta وأنا دب أجاتا إني وناكيهين. And let's say عافمات كاغوا عافمات كاغا دي تاي وأنا أفير ستا إسبدل كا مركا وحنا فقلا قادتو قراع يقضو يعشو وحنا فقلا مركا قادتو وابتانو فريش أم فرود الغدري يبيانو عاسي وحس آ قادتو بل جير كاغا أفير ستا وحاكو جعليسينا يا عافمات كاغا اسبدل كاكور كاغا علوش هذا مقار كاغا ديديت كاغا تبرت هذا اسبدل كاليقاقا حتى جوابه الدنبه وهدو إلهي راذا لغا سوقات دونو ليقاقا ليقاقا سكرتا ليقاقا كروسترولكا ليقاقا محاكو راذا بريشر كيسا بلاد بريشر كاغا وفيرسو قاضو وح وح تر جير كاغا وله حدو محامق لدونتا إلا فيتامينا ذا كوغو مقاني هديتا هاي سبلمنت ونفقة كنيني هديتا هاي إيه هديتا هاي قضا قراع عشا وحاد عمتي هديتا بيه جيرك اللي وقبو جينا يترد بدناي معانا بيها عدها حدو محا مقل دونتا كلمة ذا لو أخوة ناكسن ودكتر كو كاشيغو سنكر تاديو لابل كيدو أسوى دواتي ديغا جاجيو فيتامين له كروسترول كيو كسو كباتي ما شاء الله هدي حتى عيلنتهي adoo dhoobtay haddaad caatatahayna adoo soo tabareeliyay oo soo nafaqoobay marka maxaa ku jecleysiinaya barnaamijka caafimaadka oo naftaada u bilowday dhawaqa wanaagsan dhagahaada ku dhacay maxaa marka kaloo proof ku ah ama cadeyn ku ah dadaalkii aad naftaada u dadaashay iyo badarka qaadatay cuntada beerta oo naftaada ku dabiibtay heer sare xaal adduunyada marka awooda la isku sheegtaa ilaahay awood u sugnaatay adaa awood isku sheeganaysid oo information raadsanaynin ama wixii ku roon isku duduwanaynin amaba dad kala ku sheegto waqtigii saamix waaye waqtigii lagaa dhumiyey dantaadiyaad gabtay meelo badan aan ku habsana habab badan aad dabeecadahaana looga bedelay qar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  dad iska daba qararaf leeyana sax marka waa muhiim aniga komanadiina fiiriya masajidiina fiiriya jawaabaha ii soo dirteena fiiriya inta yar ee dad igu xiran hadda I don't know inaad sadan kun waa dhaafteen amaleena inta kulli igu xiran dad hadda qeyr Allah haysiyo badi dadaan ka warqabaatiin dadaan ismaqalnay dadaan isbaranay dadaan sheekaysanay dadaan dabiib wada bilownay dad maasha Allah inta aan weli haleelin raali ahaada iska kay cafiya hal qofaanaha intaas oo kun oo qof u dhaxeyso دذال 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 فضلا النفط هذا مال أفريسو إلهي بري دنت هذا أكع وحو البئهرك وصري أدونك وجاري كرتا حدادن أذيق مرغونين حدادن والولين حدادن سعيل بدن حدادن أذيق النفط هذا أكعين مجاريسيد هذا النفط هذا أكع ذا وجاريسا دا إلهي بري ذا إن ذا الله وجاريسا وحو البواسيد أذيق إلهي ويديسته نبدا لغو شيغا وعضو نفتا ده دجيو بس كحدا كشاقيسيو فكرة في عن لإمادو إلهي بريو تاسو ما انت أفكاقي أد أفكاقا إيو أدنكاقا هدي أمان لغا هلو وضن أمد وحو جيسنين وحاد عمتان ايتا وحو إلهي لولك كسو ساري إسبدل كأغوين أدونك مركا سار لأركا إلهي وين واحدة سيمبل نولوشو سيداسي سيمبل كتاي قوف لسوك انت قوفو لسوك هو بكرين oo nolosha ku dhibanay oo xanuunsanay oo maanta bogsooday lama soo koobi karo maxaa bogsiiyey marka inay ilaahay bariyaan inay wax fiican qaateen ma la tirin karo inta kun oo ilaahay ku badbaadiyey marka dabiib marka maqashid
waa inaad u dhabagashaa. Ogow waxyaabaha ku caawinayo ilaahay ku kaalmeeyo waxaa ka mid ah indhigaaga. Qof walba qofka kale uu ka da'roon yahay uu ilaahay ka baryo oo dantiisa u sabro, maasha allah tabaarakallah, waa la gaaraa, waa la gaaraa, waa la moodaa, waa la gaaraa. Idan alla waa la gaaraa, waayo waa u sabartay, waa isdabiibtay, wax fiicanaa qaadatay, waad isku fiirsatay. Idan alle waayo maanta u fiirso haddaad laba beri wax ma marsato waa nuure, haddaad gudaha ka cuntaa kasii fiican, haddaad nafaqo gudaha ka qaadato damajka gudaha ka jiro ama dhibka gudaha ka jiro waa kasoo bogsoonay. Okay, marka waa kaasa dekorna haddii laga marsa kara ka marsada, haddii afka laga qaada kara ka qaata, waxa laala wixii qeyrka ku jiro. Quruxdaada waa muhiim, caafimaadkaaga waa muhiim, farxadaada waa muhiim, ammaankaaga waa muhiim, horumarkaaga waa muhiim, cibaadadaada waa muhiim. Waa yar hadday kaa qaldan yihiin nabsoo dheh sax, haddaa saxday ay kuu hagaagtayna ku farax, maasha allah. Laakiin ogow yaa, nin walba wuxuu cuno oo ciidamyaa been ma loo dhihin. Soomaalida waxa waaye horena waana loogu sheegay been waa lagu mahmaahaali, laakiin been waa la sheegaa, laakiin been ma lagu mahmaa. Sax, cuntada waxtarka ay afka u leedahay haddaa ogtihiin, afkana waa ka qaada leedan, korkana waa iska saa saari leedan. Marka insha allahu khayr, maanta waqtigu aada u ciriiri u yahay, walaalo badanaan sugaa ilaa iyo caawaan ku jiraa shaqada. Insha allahu khayr, niyusyo ama warbixin aada u fara badan oo ku farxan waa iisoo sheegteen. Hadda bareeg yaraan ku maqanahay, khayr allah idin siiyo, waa idinla joogaa haduu ilaah yiraahdo. Niyusyadaas waa waxaan aada ugu bogay, dadaalkiina waaye ilaaha idinla garab galay. Waa farxad noo soo hoyatay iyo walaalo aan la soo koobi karin ee maanta qaadanaya cuntada beerta, haddana kala bartay. Waxaanse aada ugu sii faraxsanahay inaa fitamiinka cunto kasta ee xambaarsan tahay aad jeclaysateen maanta sidaan anigu u jeclahay inay kasal gaartiin. Ma la soo koobi kara farxaddan dareemay, waayo waxaa isku darsanayno oon cunto ahaan u qaadanayno waa naqaanaa. Kaarootka fitamiinkeeda, maxaan ku rahdaa, spinajka fitamiinkiisa, cagaarka kale fitamiinkiisa, koostada fitamiinkeeda, heblooga fitamiinkiisa, kulli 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 nafaqadii aan baranay. Maxaa mararka qaar nala yaalo luuqado aan information kusoo saara karno si aan uga dawowno xanuunkaanaan tabanayno. Allahana caafiyo, xanuunaad badan aan tabanaynaa, daawa u raadinaa. Hadda maanta waxaa maraynaa heer walaalaha igu xiran daawada ay rabaan, xataa ay ka qaadanayaan daawo fitamiinkeeda uu yahay qudaar, daawo ka kooban qudaar. Awal waxba lama ogeyn, daawada haddii kusii dilaysa lama ogeyn, lama akhri karo, iyadaaba shaki kugu dilayso. Hadhow markii la qaadanayo daawadaasna maxaa la qaadanaya? Cunto u daran, cunto jirki u daran iyo daawo jirki u daran laysku dhufsanayo. Arrinkaas xaq miya? Arrinkaas wax fiican maaha. Marka insha allahu khayr, hadda waxaan rabnaa inaan isku dhufsano daawadiiyo fitamiinade iyo cuntadii jirka u fiicneed, maasha allah. Gabdhaha haddee uur yeeshaan, mar walba waxaan dhahaa cuntada idiin daran joojiya, diida maya dheh. Ogow, baro, ka taxadir cuntooyinka adiga iyo nuunahaaga idiin fiicanna, insha allah isku nafaqee, qaado, soo dhaweyso, sii baro. Waayo uurka waxa waaye hal maalin de ma imaanayo, hadduuna ilaahay jaslagdaad kugu siinin. Laakiin waa uurka in loo diyaargaroobo, inaa isnafaqeyd. Adoo uur rabo waa inaa uurka iska ilaalisaa, ilaa jirkaaga nafaqo malahane. Jirkaaga sokoraa ka buuxdo, jirkaaga cusbaa ka buuxdo, jirkaaga subagaa ka buuxo, jirkaaga distress iyo hurdo la-aan iyo nasasho la-aan, adduunya wasaqo dhanaa ka buuxda, sax? Soo jirka nadiifi, cunto fiican qaado, isdiyaari. Marka istiraadid inaf nafaqo waa igu jirtaa anigii nuunahayga, insha allah isdiyaari. Haddaa aabo tahayna isdiyaari, ilaa cusbada iska bedel. Cuntada waxaa ugu hooseysa umaleynaa cusbo dhandhanaanka leh, taas xataa bedel. Wax kasta iska bedel, dantaada, dantaada, dantaada. Maxaa kaloo meesha yaalo? Wax kaloo meesha yaalo mal? Ilaahay bari, ilaahay bari, ilaahay bari. Dantaada, dantaada, dantaada. Fiiqso, cun, cab waxi adiga kuu roon, wixii adiga kuu roon. Aan midada kale waxaa ogaataa adduunyada inta ku nool nin walba waa naftiisa, waa wuxuu cuno, wuxuu cabo. Maxaana loogu yiri kelmadaa marka nin walba wuxuu cuno ciidamyaa? Maanta haddaad tahay qof milyaneer ah,
لعق مو بهند أديك يا أبو معرتي ما شاء الله نلا شاد إيزي بيزي تاع سما وحول بهلي كرتا جوري قدرت يا رافت يا وحول بس ميس يا حقي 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 بعشا كات على سما حاف ما تكن وسوس حتى حي تاعهم كل هالطريقة نبها ترتيبة أو مريسة ما أدي قول جكو علينا مريسة لكن هذا قف حنوصنت واتكوبي مركب وحا أنت أيها لغان ربا إنا تكامل لنا عسك سو نقطة مركب لنا عكستي دان تاغذة تايوايا لنا عكستي لنا عكستي لنا عكستي لنا عكستي أدي درك عن عب عافي ما تكو عيش وأكو جعلا هاي هدانكو أقون رالي أهو برشو ناكسن هدائي سورة دي سيد ونمبر كا جانل كا سو وعديد فلان مقعاك إيشيك تاسوا قدرين يا مامو مقعا ساليدها هالكا ساجوغا سؤالا ربينا كويتيو ما أنت أردن هدان كلا إس دبيب وحاس عم وحاس عب وحاس سمي هدان كلا وحالغي يابا إنا سؤال إيه قبتت إنا دي لاز مامو دا سؤال شاس هدان ويديو أرمي إيه جواب اللي هدو سي لما سو كوا بكرا وحان ودوغن وحالغي يابا نترا مامينا أمدو فائدة يا ربا قروبيد أسحاب تقاليغا إيه قدر إنا الله شاكيستان ربا إنا برتان ربا سو هدا إسو وحيسد فلن مقعاك إيشاك عديك سو ماها إسكرونو فضلاً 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 إسكرونو حايس عبرينين حايلونين حايس أسلين حنون كان يوكو رجيسنين والا غبحا إلهي بري إن شاء الله خير وحو البؤد الدنيا ذكر رجيني سيد إذن الله وده ليسا لكن دذال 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 أوكي نفتا ذا جعلو وما موانو قفو كل هاد لاي الدنيا ذا ندردر الله كاغر ديو آخر جنة فردوس وحكو دي بإلهي كمتوسو وجي اد امد كل ما عامشان الله كو سهلو قحر وحك حن مل حنون وحك حن مل رفاد يا سلع وحك حن مل الهي نما بدو انتو الهي وانت الله ما بدو مركا ان شاء الله خير برواق لو هلا قل فرحت نبض ما شاء الله مال والبو ادونك كجوكتي كراحيسو كفرح كنغات انها وح في عنها اركانو آذان كو جعلهاي ما أنت مدام أن إذا وده هليلي كريم ولا لا أدو فربضان إي قد كو جران كليب كان دق دق إذن كسو دياري فلن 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 نفتاد أرونو سيدي أبحي آن نور تدي نفتاد أرونو وحو البقو برواقا هاي ستدن إلهي سبحانه قادر أكو سيي إلهي أغم هذي سي الحمد لله سي الحمد لله وحكا ستقوض هاي ستد إلهي أغحمدي إلهي أغشكري sababto ilaaha adduunkan ku keensaday maalintaadana ilaaha ka wadaayo marka qaatumadeena allah sameeyo aan isku soo duceyno qeyr allah ay si aan mar walba waxaan jecelahay inaan idin waaniyo waxa idin ku dhaamay inaan idin aqdhigo hadaan meel ku amcamiyo meel ma geynayso ma waligaa ma ogaanaysid wixii ugu duugan hadaana ku siinin waligaa ma ogaanaysid adigana wixii khayraad oo ilaahay noogu ka dhiibay hadaadana la sheer gareynin waligeen ma ogaanayna waligeenna ma ku anfacanayna marka halays dabiibo halays la tacaalo halays ku sabro halays caawiyo ilaahay ha la wada baryo yaa aaminteeni aaminta malaa'igada allah kulmiyo khayr allah in siiyo meel kasta adduunka ka joogtaan ilaahay noo barya ilaahay isku barya ilaahay barya ilaahay barya ilaahay barya amuuraha noo shuuran ilaahay inuu khayrka ka dhigo aamiin yaa rabbi سلف كير كامر والبلي ويديا سلف كير كي واسو ودا هاندها مانا كينو سلف كير كي وايدي سو ودا اما اسداريال كي سلف كير كالا شيغا محاواي اسداريال قفكو انو اسداريالو سيقاس اسكو اوغادو نفتي سو قروح بدن نفتي سو فرحان نفتي سو داركتي عافي ماد له بش بش برواق ما شاء الله مركا ان شاء الله وقير حدان فراقة اوهيلو سلف كير كي وابلابي دونا ان شاء الله qasahan walaalaha aad ii weydiiyey gabdhaha gabdhaha salaf kerka aad ay u jecel yihiin isdaryeelka number 1 waa ragga tabar u sheeg adi dhaqaale farabadan iyo tabar iyo arimahaas u sheeg ayaga insha Allah xoogan saara raali ahaada ummad badan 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 ayaa energyga rabta energyga maxaa laga helaa tabarta maxaa laga helaa wixii la cuno wixii la cabo iyo saan nolosha u aqbasho marka maskaxda aan ka shaqeysino nolosha aan si fiican u aqbalno dad relaxi he degan ilaahay ugu xamdina qaybiya cad hada haysatid ilaahay ugu xamdina qa sideedoo kalena waxa aadi aadi aad u sibooda walaalaha isgarab siiyo ilaahay ha noo kaalmeeyo walaalahu markay isgarab qabtaan wax badan aanu suurtoobo aaladan si fiican aan u isticmaalno hadda iyada isku kaaya keentay
intaasoo kun oo qofood, intaasoo gruubyada fadhido, ayadaas ku keena keentay wax badan oon ka soo kabannay oo maanta leebeladoodu noo fiican yihiin. Alxamdulilaah, aaladaanaan sidaan u isticmaalnayaa dhashay, sax sidaa u isticmaalnay. So aaladan si qaldanna dadaa u isticmaalooyo, si fiicanna dadaa u isticmaalooyo. Marka fadlan saaxiibadeyda qaaliga, aaladda si fiican u isticmaala, wixii kheyrka ku jira kala soo baxa. Horeyna maxaa naloogu sheegay, oo naloogu sheegay cudur caloolow ka bilowma, ama uqdad ha ku disho, ama xanuun kale ha ku dilo, cudur oo dhan calooshu ka bilowma. Marka insha allahu kheyr, calooshaas ha la nafaqeeyo, calooshaas ha la dejiyo, ha la faaruqiyo, cafiska ha la badiyo. Farxadda maasha allah ya heer sare. Marka waa kaasaa haddee, insha allahu kheyr. Haddaad dhaqtar u tagtaan oo jawaab aa ku farxdiin lii sheegi waayo, yaa la nixin. Ogaada waxaa cuni jirnay waa bariis iyo baasto, shaax iyo macmacaan iyo wax lamida. Dad isisii nafaqeeya oo isisoo nafaqeeya ma nihin. Biyaha cadkole ku tahayne dad qaadan jiray si toosa iyo intii cadadoodii laga rabay ma nihin, sax? Soo haddaad dhawaq xumo maqashid oo lagu yidhaahdo ah xanuun hebelaa qabtaa, ku naxtin shoogiyo ku dilin. Markaas maxaa ogaanee mataqaana oo jawaab aadan ku farxin laguu sheego tacabka kuu yaalo. Simple, nolosha saasay bay u sahlan tahaybo. Okay, tacabaa kuu yaalo, isnafaqee, isdabiib, dadaal ilaahayna amurtaada ha kugu guuleeyo. Dhammaantiin waa adi jeclahay, dhammaantiin waa adi jeclahay, mar walbana waa jeclahay inaan boqolaale eeriyo kala nooc nooca aan barnaamijyo idinka keeno. Laakiin waqtigiyaa yar aan isku soo duceyno, aan isku soo duceyno, aan dadaalno, ilaahay aan barino. Kheyr badanaa idiin dhaafay meel walbo adduunka ka joogtid. Ogow danta kuu qaaska, ogow danta kuu qaaska, waxa dantaada ay tahay fiiri. Nolosha oo dhanba waa saas, dantaada, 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 aakhiradaada, aakhiradaada, aakhiradaada. Simple, adduun iyo aakhiro saasay labadaba iskuukaa garab yaalaan. Waa barnaamijkii caafimaadka iyo maamawaana iyo mar kale. Kheyr badanaa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa idin jeclahay, lama soo koobi karo. Saan ugu farxo mar walboon qadka idin soo galo. Amuurteenu abshire, midigta allah naga siiyo dhammaanteen si sahlan oo saqiran. Ayhe, intaas ka badan. Weli waa isku soo niyoonooya jecelkaya, weli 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 waa soo niyoonooya. Hayahe, lama soo koobi karo. I have to go now. Walaalo badanaa igu cooyo, nambarka janalka ujeeda waa camiran yahay. Kheyr badanaa idiin dhaafay. I love you, I love you, I love you. Waa inoo iyo mar kale hadduu ilaahay iraada iyo barnaamijka kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.